فارح محمد فارح او اه ويل لليرا او داير ايا وحان هبيرا تيونا كودا لنين حبين كترنكا تاسو موقال كي سهرو باهي تلفيشن كبدعس ولا لما سنين او دوني دا دافيه دا چوغا ايا قعنكا جيستي سيدي المهير لوغو قاد لها دالكا ديبا ديسا حسايا شيردا قالها لسو ريايا وحيس ليكان وايي إن دلك دبدي سلو قادو أو حال العثمان لو قيو أغا سمها وزارة عثمان كسومال لأنه وحاو صوصاري ورقد أو كشي قيو إن دلك قدي سواحبا لقي قبن كريم أو باهي هاي دلك دبدي سا دكتر محمد عبد القبوسي أو كم دادة خاتير تواوين سومال لان أيا المها هنير هو يدي وقيسي إسلام مركاسينا وحاو شيغي إنو وحكا قبان كرو حالات دا المهان يري تاسو هرو شيغي أغا اسمها وزارة عافماتكو إنان هابا يراتي دالكا قدي إسا وحبا لغي قبان كرين هو يضا شاي ويل كان أيا وحاي كوارن تري دباتي دا وقيستي المهان ير الدكتر محمد عبدي قبوسي وانا تن هو يضو كوارا ميسا دباتي دا المهان ير لو قيستي إنا كير أو إيجا حنسيني بداشان سنة ون مودي يي مركي هورا إنو إنان أها ima kana nin noqday dahaaran laba sano ka hor oo dad muslimiin san maxay adeeyeen rabadaan tii ku saddexay dadaha lacag u soo direen oo lagu qalay oo wadanka waxba loogu ma qaban karay la yiri warqadaasina is xayay agaasmaha Soomaaliland in aan wadanka waxba loogu qaban kareen een dhaqtarka Gaboose nin joogay oo la yiraahdo Dr. Rabiic ayaa ilmaha ay qalay oo wax baan qaban kara lacagtiina aan siiyay lacag badan wallahi iga qaatay guriga karoona jiray oo qolka kaliya uu ku jiray wuxuu ahaa $10 habeenkii karada sariirta uu kaliya balay ugu qabanay dawadu iyo gacantu ay ii dheereed anaa jiclaa wadankayga dhexdiisa ilmaayga in wax la igu qabto carruur badan oo naysteen ka tii kar waayay ee ka badiga ilmihi waa la qalay markii la qalay uu bogsaday ilmihi kaadidiiba ka timid meelaha qaar uu ku celiyay waxaan ilmahan kaadidiiba ka socotay maxaa xala markii hore kaadi muu qabinay wixii igu walaalaha mas qalin bilaashan kuugu celinayay way hebaaro qalinkii bilaashkiiba la igu celiyay ilmi uu qasay taro kaadi ka boosan la kulmay waxaan ku raadeer imaan dad baan lacag bixiyay mar halkan uu ku qalay ninkani bal ninka aad meesha keenay ay igala hadlay wuxuu yiri namarigi gurwi kixiiniki wii geeyay xukuumaan maxaa ku geeyay aan wadanka xul ugu qaban karin agaasimo uu soo saxay war u dhameystir buu raada faraha la galay qalinka bilaashana sameeyay ilaa shaqaale bii guur laam qalin saddex jeer baa ilmahayga lagu noqday qalin bilaashan loo sameeyo dambe oo saddexaad ilmaha hayo wax loo tarada ka haysta go'an wallahi uu lagu ciyaaray berigii hore iskuulku dhiganayay marxaamadu dhiganayay imika xafaayad baan ku xiraa wuxuu igu yiri hooyo igu yiraada qeyrkay baan ka haaray hebel iyo hebel baa i dhaafay waayo aan quraanka jecel buu ahaa nin maxayada iskuulka jecel buu ahaa ayii soo dhawu waayay mustaqbalkii ilmaha yar waa lagu ciyaaray dhaqtarkaasana ku ciyaaray waxaan leeyahay hooyo iga dambeyso hooyo dambay iga dambeysay ilmaheedu buko dhaqtarka Gaboose ee maayga sidaa u galay Dr. Rabiic dadani ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi in xaaladda ilmaha yar sida ugu dhaqsiyaha badan la wax looga qabto in hooyadan iyo ilmaheeda ayaa waxay ka codsadeen ummada muslimiinta meel kasta ay joogan inay gacan ka geystaan isla markaasina ay soo caawiyaan ilmaha yar ee aan haba yaraatay lahayn xubinta taranka si loogu qaado dalka dibadiisa ummadana waxaan ka codsanayaa iyo dawladdaba dawladda horta waxaan ka codsanayaa gaar ahaaneed Muuse Biixi Cabdi ilmaha yar ee danyarta ah ee ku hoos nool magaalada Hargeysa dhibaateysan ee dhaqtarkaas la ogalay anigu awoodan kula dacwiyay iyo maxkamadan kula galama haysto ilmahaygi magtiisii baa lagu leeyahay dawladda Soomaaliland horta waxaan ku codsanayaa inay xiga qabato ilmaha yar ee laga dhibaateeyay ee lacagna laga qaats ummada islaameedna waxaan ku codsanayaa shanta Soomaaliyeed ilmaha laga ciyaaray mustaqbalkiisii waayay in laga soo caawiyo ee dalka dibadiisa u baahan in la iga soo caawiyo ilmaha aan ku qaata dhaqtar waxaan ku geysta ma haysto waxaan wax ugu qabta ma haysto ubad ka aqalka igu nool waxbarasho ma haystaan hanti kuma la Hargeysa Hargeysa cid ku noolaan kartaa ma jirto qof degan mooyaane aniguna aad baan ugu dhibaataysanahay ilmaha igu imika xafaayad buu xidhan yahay waan tusi doonaa waxaan nabrada ku yaalay loo geysto waan tusi doonaa insha Allah marka waxaan ka codsanayaa ummadda Ilaahay oo dhan in ilmaha dad iyo dibadba jooga ee hooyo ah ee wax dareemaya ee ololka aniga iga baxay oo kale oo ee halkay xanuunaysay xanuunaysay wixii aabeed damqanaya wixii walaala in ilmaha iga dhibaataysan 7 sano la weheliisanaya ee haddana saalayo dib labaad baa la yigeystay waa wax la yidhi horta dawladda Soomaaliland inta ay soo caawis wax iga qabato waxa kale aan halkan ka codsanayaa ummada Ilaahay ee kalena xiga qabato
إسلام وحن كل ديك لدم قنايسة أيام لكن كعد سنة يا الماء يقدر يبات ديسة وادستونا الكاسك هذا مقدار نبرد اللوج يستي وحلوج يستي مركان كل هذا كبوس محايا روح يقول لقب من كري والله قبض مركان أنا مع المعارف كان كعد سنة يا مع المعارف كم هذا تركيز كل نور أيام لو هي قبض عدو البني ما يوبا هي عدو الباء وبا هي اللي سوقر إن شاء الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. برتو وحنا السلام يا دمام مسلم كوردن أنت تقول كي تبي تجتبى وحنا نيجا عصام يا مستقبل كي جاي روح ياري أنا روديك أنت لسكولي مدرسة بع أيا دكتور كان كبصي لي كي يي أنا سكعف من قبى كدون نسي أسوي كلي كذا هستو شرى هاي مكوا حنا حدا وحفايات مستقبل كي يروح ياري مركا تقول كي يدوب لدبى وحنا كعصام يا إنه وحلا لقبته ولا عاوية ما تعتكستوا بان هاي صوتا ملكاير بها ومستقبل كيسي لقرع ياري القصاني مسلم ولا الوحي هذا هو دو قدر لمبر كشاشة دكاغا مغضاء